warsaxaafadeed kan ka soo baxay guddida cadaaladda ee Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka telefishanka caalamiga ah ee badda AS 24 TV ayaa waxa uu dhignaa sidan wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo cuskanaysa qodobka 106 ee dastuurka qaranka farqadiisa koobaad kaasoo qeexaya in wasaaradda cadaaladda u xilsaaran tahay fulinta go'aamada guddida cadaaladda waxa warsaxaafadeedkan uu ka koobnaa 4 qodob oo sheegaya bedelidda garsoorayaasha shaqo ka saarid aqbalaadda shaqo ka tagis iyo waliba sidoo kale garsoorayaal loo digay digneyn qodobada ka soo baxay guddida cadaaladda ee Soomaaliland ee wasaaradda cadaaladda u bayaamisay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad bedelid garsoorayaal Cabdullaahi Cali Cusmaan waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer Umar Jaama Cabdi waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Boorame waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda degmada Barbara Cali Ismaaciil Maxamed waxaa laga bedelay gudoomiyaha maxkamadda gobolka degmada Daadmareedha waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda degmada Burco Jamaal Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer Xasan Cali Ibraahim waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka degmada Daadmareedha Saleeban Jaamac Xandulle waxaa laga bedelay maxkamadda degmada Hargeysa waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka degmada Gabiilay Yuusuf Cabdullaahi Cali waxaa laga bedelay xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaana loo bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Saraar dhammaanba gudoomiyasha garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaasha la bedelay waa in ay ku tagaan meesha loo bedelay muddo ku siman 19 gudahood qodobka labaad shaqo ka saarid Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah garsooraha maxkamadda degmada Burco waxaa laga saaray shaqadii garsoorka Saleeban Umar Ciise oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer waxaa laga saaray shaqadii garsoorka Xamse Axmed Cali oo ah garsooraha maxkamadda degmada Burco waxaa laga saaray shaqadii garsoorka Cali Siciid Jaamac oo ah garsooraha maxkamadda degmada Hargeysa waxaa laga saaray shaqadii garsoorka Cabdalla Daahir Aadan oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha ee gobolka Togdheer waxaa laga saaray shaqadii garsoorka qodobka saddexaad ee ka soo baxay guddida fulinta cadaaladda digniin Abiib Axmed Ducaale oo ah garsooraha maxkamadda degmada Boorame waxaa la siiyay digniin Cabdirasaaq Cumar Shiil oo ah garsooraha maxkamadda degmada Boorame waxaa la siiyay digniin Sharmaarke Faarax Ismaaciil oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag waxaa la siiyay digniin Yuusuf Cabdullaahi Cali oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa la siiyay digniin kama dambaysa Cali Ismaaciil Maxamed oo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka degmada Daadmareed waxaa la siiyay digniin kama dambaysa qodobka afraad aqbalaad shaqo ka tagis Cabdirasaaq Aadan Shukri waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tagista Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tagista Yuusuf Biixi Maxamed waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tagista Maxamed Jaamac Ibraahim waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tagista Cabdinajiin Maxamed Cali waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tagista warsaxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Soomaaliland isla markaasna xambaarsanaa go'aamo ka soo baxay guddida cadaaladda heer qaran ee Soomaaliland ayaa waxaa ku saxiixanaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid Sakariyo Sudeysay telefishanka caalamiga ah badda AS 24 TV Hargeysa.